waxaan leeyahay bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka waxaa dhacaysaa baawar faadiis in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii inay xog soo saaraan in dibweyga sarka qaato maxkamad sare oo dibweyga sarka qaadanayaana waa dhibaato waa fulin la-aan go-aankii ay gaadheen oon la fulinayn dacwadii oon dhammaanaynin labaatan sano soconaysa dadkii ku dhimanayaan kii daalinka ahaa iyo kii madluubka ahaaba way isdaba soconayaan wareegkii jahwareeg ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa waxyaaba markaad aragsata miirkaagu isbedelayaa kasaayo fadhigii maanta yeesheen golaha guurta soomaaliland ayaa waxa ay kaga doodeen xaaladda garsoor ee dalka anay xildhibaanadu sheegeen shacabku ay kala kulmaan garsoorka cadaalad darro iyagoona soo jeediyay arrintaasi ay mudan tahay in hoos loo eego si wax looga qabto cadaalad darrada ay shacabku tirsanayaan waxay mudanaynaa garsoorka halla qoro qodobka labaad waxaa soo jeedinaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la-aan go-aankii ay gaadheen oon la fulinayn dacwadii oon dhammaanaynin labaatan sano soconaysa dadkii ku dhimanayaan kii daalinka ahaa iyo kii madluubka ahaaba way isdaba soconayaan marka wax kastaba ha xukumeene ama baadil ha xukumeene ama xaq ha xukumeene waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo intaana waa soo jeedinaa wareegkii jahwareeg ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa waxyaaba markaad aragsata miirkaagu isbedelayaa ee kasaayo islaan weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sano maxkamadaha waxa wey halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weye qofka madluumkaana diinta islaamku waxa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha koor u taago ilaahay wuu aqbalayaa sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isagaheen dhex galay caalamka dib u eegis maxkamaddii sare marka loo saaro guddidii loo saaro loo saaro kiiskii waxaa dhacaysa inay xog soo saaraan in dib u eegis sarka qaato maxkamad sare oo dib u eegis sarka qaadanayaana waa dhibaato anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha waa muhiim ah waxaa kaloo muhiim ah garsoorayaasha ma dheelitiraa waa in iyagana laysu dheelitiraa oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol tii rafcaanka gobolka tii sare isku beer baad joogta in iyagana laysu dheelitiraa muhiim ah waxaan leeyahay bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka waxaa dhacaysaa baawar faadiis in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii taasina ay sababto in bulshadii iyo dowladnimadii ay iska hor imaadaan dil uu dhaco dhac uu dhaco burbur uu dhaco markaa garsoor mar walin waa gadibada u weyn ee nacam dad isku haya fulintii baa ka maqan waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay arrin soo dhammaatay inaan fulintiidii la yidhahdo berri soo noqo saadama soo noqo marka waxa uu leeyahy xaggaa fulinta ayaa wax ka dhimiyey Ibrahim Jakar CBA TV Hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121